dabku wuxuu bilaabay saaki aroortii hore hal guri uu ka bilaabay gurigii koobad annaga oo duminayno umbaan ku yiri aan duminno hal guri unba u ahay adeertaana waa aragtaa dabaqyinta dad shalay shaqaysanahay oo maanta aan shaqaysanaynna jiro dabku wuxuu bilaabay 15 cadaar iyo 40 camal kadib ilaa hadda uu daaran yahay wuxuu ka dhacay suuq weyn bakaaraha gaar ahaan cabdishideen horaanta salaadii subax ee saakay ayaa halkani uu ka kacay dab waxaana uu dhaliyay dabkaasi khasaare hantiyadeed inkastoo haatan aan la xaqiijinin in uu geystay khasaare nafeed sidoo kale waxaa telefishinka c b a la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka goobjooga u ahaa dhacdadan markii ay halkan saakay ka bilaabanaysay dab baa kacay adilaa iyo shan dabaq aa gubatay khasaare aad iyo aad u badanna waa ka dhacay meebeelo waxyaalo badan qalabyo badan dad shalay shaqaysanahay oo maanta aan shaqaysanaynaa jiro yaa dad shalay shaqaysanahay maanta aan shaqaysanaynaa jiro marka walaalahaas muslimiinta ah in la soo caawiyaa leeyahay aniga markaa imaaday bakaare saaki a imaaday markaa imaaday waxaa arkay meel gubanaysa halkaan siday wax aaga dhaceen waxa waaye waxaa ka mid ah dab baa ka kacay koronto baa la sheegaya ma garateen korontadaasi aad iyo aad bay u saamaysay ugu yaraan adiga shan guriyay saamaysay ummaddan waa ummad soomaaliyeed walaalihiin ee meel walba ku nooshaan dal iyo dibid waxaan dhihi lahay soo caawiya usoo gargaara ma fahanteen aan usoo duceeya meel walba ku nooshay khashaaraha ku dhashtay ma dhawaa ku dhaa meesha daabaa ku jiro mobeelaha ku jiro eltroni adduun dhanaa ku jirta ma fahanteen adduun dhanaa ku baabaaya alxamdulilah laakiin ilaahan ku maadinaynahay haddii naftad ay ku go-on alxamdulilah ilaahan ku maadinaynahay dadku waxaa bilaabay 15 cadaar iyo 40 camal kadib ilaa hadda uu daaran yahay wuxuu ka dhacay suuq weyn bakaaraha gaar ahaan cabdishideen kaabka elektroniga ilaa hadda wax damiyaan la ayaa dabkii weliba sii ziyaada weyaan marka maxaa idinku jira adiga ganacsatadi maa ka mid ahayd maxaa idinkaga gurtay meesha anaga ganacsatadana waa ka mid nahay laakiin hadda alxamdulilah keen waa la damiyey waa tahay khasaare nafeed ma jira wax laga badbaadi maa laakiin bini aadam ku dhimanay waxaan meeshaan waa u jeedaan sultaal ay u gubanaysa ummadda soomaaliyeed aan laga rabaa inay u gurmato waxaa ka mid taha ganacsatada halkan ganacsada halkan ka mid maahay gurmadka meeshaanan ka mid ahay u imaaday waxaan u gurmadoonayaa ummadda soomaaliyeed anigoo xooggeyga iyo sababtoo ah xooggeyga unbaan la isticmaalayaa marka famili unbaa jiro meesha oo aan fara ku lahay marka walaal waxaan dhihi lahay marka meesha adinkana waad ku mahadsantihin basaaruhu wuxuu ka dhashay koronto unbuu ka dhashay wax kaleetana waa la sheegay saamayntiisu ma yara waay fara badan tahay saaiday u fara badan tahay saamayn yar maa waa waxaa saamaynta ogeysta waxaa ka mid ah telefoonno mobeelo baalti muxuu ahay rimoodiyo muxuu ahay ma isigtin frinjeero wax walba baa ka mid ah khasaaramo dabku wuxuu bilaabay saaki aroortii hore hal guri uu ka bilaabay gurigii koobaad annaga oo duminayno unbaan ku yidhi aan duminno hal guri unba u ahay hadeertaanna waa aragtaa dabaqyinta hadeertaanna waxa gubatay waxaa gubatay laba dabaq ilaa labadaa ku dar lix dabaqaa gubatay waxaa laga badbaadiyay hadda wax oo wixii alaabtii laga bixiyey waa laga bixiyey laakiinse wixii qaarna way gubteen maya maya wax dhimasha iyo dhaawac hadeertaa ma jiraan aara waa u gubtay dab aada u khasaare weyn ayaa ka dhacay oo isugu jira elektronig iyo dhar iyo macnaha elektronig iyo bagaash iyo jawaano iyo qalab dhan waxaa gubatay qiyaas ahaan bolo ku dhowaa gubtay hanti aad iyo aad u badan ayaa ku khasaartay khasaaradaas oo inta ugu badan ay geysteen dabkii oo isu gudbay oo nilin gurmadaqsi ah oo markaa ka soo gaara maadaama ay dabdamiska uu ka imaanaya meelo fog oo midtanan oo kale gobolka uu ka imaanaya fiisha gubernar ku taalla xamarweyne midka kaleetana hurmuudna ay macnaha aysan dhaqsi aysan soo gaarin dabkii khasaarada dhib intaasaa badiyey khasaarada ugu weyn waxay ka kacay qaybta cabdulshideeye isku hoyska malayga oo u dhow kasoo horjeedka cabdulshideeye wadada cabdulshideeye kasoo horjeedkeeda ayaa dabku ku kacay ilaa iyo wadada dambe oo b29 labada cadeynta ka dhexle ayaa gubatay waa dhul ku dhawaad 8 boos ah wixii ku jira way bas beeleen wax yaroo subaxdii hore laga ceymiye maahane inta kale way ku baabeeen anigaan kula hadlaya kaydkaygii
alaabtii insha Allah alxamdulillaah rabbil caalamiin waa ka badbaadsaday ninkastoo subax hore aan imaaday dadka qaar aan wax kala bixin albaab aan la furin aan ku jiro oo sidii saaka oo dabka uu ku uga bilowday aan albaabkada laga furin oo wax ganacsi badeeca aan laga bixin oo ninkii maanta badeecadaas lahaa uu maanta ciirka uu banaanka ka taagan yahay ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dhanku waxa uu ka kacay iskoodka cabdulshideeye khaasatan iskoodka malayga ayuu ka kacay wallaahi horta dabka isagoo kacaan aragnay dabka waxa ugu badan oo ka kaca oo sababsaday waxa waaye korontiilooyinka korontada inkastoo dabku xilli la hurdaya bilowday oo salaadii subax intaan la gelin oo bilowday dadka qaarna ay leeyihiin waxyaabo qarxay uu ka kacay dadka qaarna ay leeyihiin dab caadi uu kacay la isku dhex wadaa aggan wax khasaare nafeed oo ka dhaca ma jiraan laakiin aga kale oo khasaare ka dhacaa jiro oo qaybta shirkadaha xaggeeda khasaare nafeed ka dhaca saasaan ku maqlay inkastoo hadda qaybta waxaa lagu qabanaya elektroniga lagu gadayay taleefanada khasaaladaha waxaa lagu kale lagu gadayay makarafoonada miisaanada dalawandi waxaa lagu gadayay bagaash oo qudaarta qalalan ah waxaa lagu gadayay qabaa lagu gadayay waxaa lagu gadayay waxa loo yaqaano jawaanta jamlada ah waxaa gubta waa saa hore kugu sheegay blog dhan aa gubtay waa sideed guri maahan markii ugu horeysa uu dab ka kacayo suuqa weyn ee bakaaraha ha yeeshee dabkani ayaa noqonaya khasaare ka duwan dabkii horey uga dhici jiray halkani waa wadada cabdalla shideeye waxaana weli soconaya dabki xalay ka kacay halkani waxaana weli soconaya dabkii ka kacay horaantii salaada subax ee saakay iyadoona weli la wado dadaalada lagu baktiinayo dabka inkastoo aana weli laga gungaarin in la dhammaystiro daminta dabkaasi bushra cali nadiir wararka laanta afka soomaaliga c b a muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet